warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaarad nooca duulyaal lahayn ee daloniska loo yaqaano in maanta ay ku dhacday deegaanka farasooley oo ka tirsan degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose deegaankan oo ay al-shabaab ku sugan yihiin ayaa la wariyey inay ku dhacday diyaaradan hayeesheena aan laga haynin ilaa ay imikadan faahfaahin dheeri ahi majaruucad sheegi karta sababta ka dambeysay in ay diyaaraddan ku dhacday deegaankan al-shabaab ay kaga sugan yihiin shabeellada hoose dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ay arkayeen diyaaradan oo farsoli ku dhacday ay nasiidatay caalanka turkiga sida ay hoosta ka xariiqeen maamulka shabeellada hoose koonfur galbeed soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ma aysan ka hadlin ilaa iyo iminkadan diyaaraddan dhacday ee dadka aadka u hadal hayaan warbaahinta ayaa ku waramaysa in saraakiisha ammaanka ay baaritaano ku wadaan sababta ka dambeysay falka iyo sida ay u dhacday diyaaradan maraykanka iyo turkiga ayaa diyaarada daronis ahi ay ka yaalaan gudaha soomaaliya hayeesheena turkiga ma aysan soo saarin war ku aadan diyaaradan dhacday maadaama la sheegay in calanka turkiga ay wadatay farsoole waa tuulo hoostagtay qoryoole oo ay qayb ahaan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha al-shabaab qaar ka mid a dadka dhacdadan kaga fal celiyay baraha bulshada ayaa tuhun ka muujiyey diyaaradaha ku dhacya deegaanada al-shabaab iyagoo oo hub wada waxa ayna dalbadeen in arrimaha noocan oo kale ah aada dhisha looga hayo isel markaana baaritaano quto dheer ahi ay ku samaysay dawladda صاحب أباها كل ويل كي ها إيه صوتري إسبتالة مجالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورمي قات بيلان لاميد كو أركاي أبا متيا تربتا مسات تيا الله إله هبا الله بين سومالي أنا دي كوك درا وإسبتال ككلية كوك جول مر أو إسكو حكتا إسبتال كوقف عن سوماليا سومالي سودانيس هوسبتال S S bremier wallin baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier wallin adeega adeega